250 qoys oo laga soo raray seeraha Geedib leelana dajiyay degmada Dar es Salaam ayaa hay'adda diyaar garowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku ay gaarsiisay 250 qoys raashinkood bustayaal iyo buco waxaana deeqdaasi ku wareejiyay gudoomiyaha degmada Dar es Salaam isduwaha hay'adda diyaar garowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Murudijeeh Yuusuf Daawud Xaaji Cabdullaahi Shiil waxaana uu ka warramay deeqdan ay hay'addu ay ugu tala gashay dadkii laga soo raray seeraha Geedib leelana dajiyay degmada Dar es Salaam iyo doorka ay ka qaadanayaan halkan joogna waa Dar es Salaam waxaanu maanta halkan aanu nimid inaanu qaybino raashin ka kooban 7 shay oo bariis baasto saliid timir beans iyo baco iyo bustayaal ay hay'adda diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka qaranka ugu deeqday dadkii danyarta ahaa ee laga soo raray seeraha Geedib oo la soo dejiyay halkan imika aad aragtaan Dar es Salaam dadkaasi waxaanu siinaynaa raashinka halka ka muuqda oo dawladdu soo bixisay hay'adda diyaar garowga sayid ku dardaarayna dadka reerkan deegaankani dadka qaxootiga ee la soo raray barakacayaasha inay shaqo geystaan dadkina beeraleyda halkan deegaankani waa deegaan beeraley isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Murudijeeh ayaa isaguna ka warramay doorka ay wasaaradda deegaanku ay ka qaadatay soo raridda dadkaasi laga soo raray seeraha Geedib leelana dajiyay degmada Dar es Salaam waxa halkan la keenay 250 qoys oo ka yimid degmada Geedib ka yimi seeraha laga soo raray dadkaas muddo fara badan bay nagu qaadatay sidii loo dajin lahaa oo ay ka wada shaqeynayeen maamulka gobolka wasaaradda deegaanka maamulka degmada dadweynaha reer Dar es Salaam intuba si fiican ay uga qayb qaateen dejintoodii runtii dadka si wacan baa loo dejiyay ugu horeyn sida odayaashu sheegeen waxa halkan la gudoonsiiyay dhulkii lacagtii degsimada ahayd oo $500 oo wasaaradda deegaanku ay bixisay qoys kasta ay siisay waxa kale oo la siiyay raashin laba raashin oo kala horeeyay mid WFP ay bixisay oo 6 bilood soconaya iyo mid maanta halkan yaalo oo ah 250 qoys oo sida hore loo sheegay isugu jira 9 item 9 nooc buu isugu jiraa 7 raashin ah waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qoysaskii laga soo raray seerahii Geedib leelana dajiyay degmada Dar es Salaam waxaana ay ka warramay sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u garab istaagtay isla markaana la dajiyay deegaan ku habboon noloshooda gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dar es Salaam Ciise Muuse Axmed waxaana uu ka warramay doorka ay ka qaateen iyo sida ay mar walba ay u garab taagan yihiin dadkii laga soo raray seeraha Geedib iyo doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso ka warhaynta iyo sidii loo taakulayn lahaa dadkaasi waxaanu u mahadnaqaynaa gudoomiyaha kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed oo runtii markii wasaaradda deegaanka waxa weeye ka codsatay dadka waxa weeye seeraha laga soo rarayo sidii ay u soo gaarsiin lahayd waxa weeye raashin waxa weeye isaguna soo ajiibay raashinkaas oo ka kooban 7 nooc oo raashina oo kala waxa weeye daqiiqdii bariiskii sonkortii baastadii saliidii waxa weeye timirtii iyo beaniskii oo ay u dheer yihiin waxa weeye bixii guryaha la saarayay iyo bustayaashii runtii aad baan uga mahadnaqaynaa waxaanu leenahay waxa weeye doorkii waxa weeye hay'addaas ay qaranka waxa weeye kula haydna waxa weeye uu muuqdaa aad baananu kaaga mahadnaqaynaa ka maamul degmada Dar es Salaam ahaan waxa weeye waxaanu mar labaad ka codsanaynaa intay dadkaasi noqonayaan dad waxa weeye lugooga ku taagan maadaama ay dad la soo barakiciyay in hay'addaasina ay ogaato wixii taakulaay mar walba waxa weeye soo gaarsiin kartana ay soo gaarsiiso Xamse Qurbaani warbaahinta qaranka Soomaaliland degmada Dar es Salaam